af soomaali bad waay horta ilaahay bad ka dhigi waa badan yahay hadda dad idaacadaha markaad dhegaysatid waxaa maqlay af soomaaliga waa dhumi rabaa waa dhumi rabaa ilaahay waa dabar go-in rabaa hal daba qabto hal dhooya laakiin aniga aragtideeda waxay ila tahay af soomaaliga af soomaali cusbaas ba dhalay sida waa shidanta oo kale inaba caadi ma ihid waa ka sidataa maxaan ka sidataa ani waa ka wadataa magaalada aan for example waa ka wadataa waa ka sidataa waa dhaan adigu meeshaan waa badan yihiin waxaa lagu leeyahy waa igu taagan tahay magaalada iga hortimid shiidkan ahay boqolkan garaaca dhinjirka ii shidan xataa shukaansigaas galay af soomaaliga cusub oo waxaa isku leeyahay gabaraa tahay oo gayaankay waan ku kullahay runtay waa boqolkan garaaca dartaa waa dhinjirka ii shidan abbaay macaane furkiyaan tuurna hal mar le isku kay koolay adduunya aqraa ka dambaysa marka af soomaaliga bad waa adar macaan saaxib maanta waa igu taagan tahay laba suul iyo dhiib laba suul marka laba suul maxaa qofkii oo kan u yaqaan da-da asaaga hadda jiilka soo koraayo waa isku af yaqaaniino macnaha warkii waa isla fahmaayeen laba suul iyo dhiib haddii maqashid ma aha suulasha adigu kugu yaalo waa laba kun wax kalaa u qaadan laba suul iyo dhiib haddii maqashid laba kun asii leewa nin soomaali intuu nool yahay af soomaaliga waa asii dhalaale waa tar mawaaya weli laakiin waxaa fiican yahay af soomaaliga inta af suuqeedka ah iyo inta qaamuus ku qoran kan qaamuus ku qoran oo nuxurka leh oo dad kubaraha ay soo xulaan in joornaadana lagu qoro xafiisyada dowladahana looga adeego iyagoo qoraal ah kow afka soomaaliga inuu ahaado laba afka carabiga inuu ahaado aragtideyda waa saddex ingiriiska hoosaa loo dhigay miinka u io cuskadi waxa waaye miinka waxa waaye macnaha mayaas ka tegi waayo waa mayalaas bu ii taagan yahay miinkaas io cuskaday waa af soomaali cusub adigi magaalada iska dhici mee dhihin oo ah magaaladaa iga hortimidaysa kamagaasaan ari aabo magaalada laguma lehe oo adigaa socda moogi markaasuu yihi haddan aab waa shiidkan ah waa kululah waa igu maqlan ari nin qandhanaa kulul ma qandhid magaalana kaama hor imaanayso laguma laha shiidna ma ihid oo dhagax ma ihid dadaa tahay waa adiga hadlaya marka waxaan ari aabow ayr isdeji ee laba suul iyo dhiib marka ereyadaana waxay mudan yihiin aragtideyda in qoraal lagu sameeyo ereyada cusub oo dhallinyarada soomaalida ay kusoo saa-idinayso marka hala kaydiyo sidaan qabo af soomaaligan caadiga aan qaamuus ku qoran jirno waxaa la rabaa inay dowladda ku shaqayso waraa tahay hoggayaankee waan kuwa kululahay runtay waa boqolkan daraaca dartaa waa dhinjirkaa ii shidan furkayaana tuurin amba kululaadee isku kay koolay kumbaska iyo beridaay karkarinaay kilidiyo beerkaa kaalma u baahan kubkiiyo naaskaa furbay ugu haaya kabadoo cusqigaygu waa la kici waayo amba kululaade isku kay koolay barnaamijkan waxaa ka daawanaysa dalsoor dalka haddeed suuriyan waa u hayna waana ka sugaynaa suuriyada dalsoor aaba la dhahay dalka hadday suura iyo hadday dadka suuray waa arki doonaa dalsoor annaga daawada daawasho wacan daawadayaashan daawanaayo daawadayaal hala hala ku soo dhawaada dukaanka caanka ee Neelis Furniture Design sanadka cusub iyo guri cusub dukaanka Neelis Furniture wuxuu diyaar u yahay inuu alaab cusub idin dhigo sanadkan cusub haddii aad doonaysid inaad sanadkan cusub dhigato gurigaaga alaab cusub waxaad helaysaa miiska fadhiga ee early ama solis oo bilaash ah markaad garatid kuraasta achi yes waa run miiska army ama solar waa bilaash markaad fadhiga gadatid fadhiga bisha tan December.